وعن ونكسن إذا لهنتين باخيارتها هودا نجلا سعتاي وأفرت بشر الله بيتم نادا سندا الله بدا كن يو الله بعتنك كسر دوادة وربحين حساسية أو كسب سن كعذون تدوينه أو كبل لوضي جذهم بديجان كتجرجة جراهن مجردا مقلة عاصمة مامل كتجرجة قلن كي دنبا مالي نمادي شلي وحاسيب بوحدة وقبل لو ذيقار كمي دن مغالوين كالدوان اي ديغان كا تغريغا كعدون ددوينيه واي سمين ايان شعبك كردقان مغالوين كاسي ديغان كا تغريغا وحانا هو قامين اي كعدون كاسي ددويني مغالا دا مقلا اي عاصمة دا مامول كا تغريغا كمانان شعبه ايان لغوصو ورمياه ان اي اوصو بحي نجدتك كالدوان ee magaalada maqale gabi ahaan waxa ay xireen wadooyinka magaalada maqale waxana kacdoonkaasi dadweyne uu ka dambeeyay kadib markay cutubiyo ka tirsan ciidamada dawladda federaalka ah ee dalka Ethiopia kumanaan kun oo maleeshiyaadka qoomiyadda ahmarada ah iyo wariba ciidamo la sheegay in ay dalkaasi Eritrea ka socdaan ay gudaha u galeen magaalada maqale iskuna dayeen baaritaan guri guri ah in ay ka bilaaban magaalada maqale ee xarunta maamulka Tigreega maalinnimadii shalay ahayd warbixin aan idin soo gudbinay waxaanu ku sheegnay in ciidamada dawladda federaalka ah ee dalka Ethiopia aysan gudaha u gelin ama aysan cag dhigin gudaha magaalada maqale ee caasimadda maamulka Tigreega ayna ku sugan yihiin oo kaliya xarumaha muhiimka gaar ahaan airportka magaalada maqale xarunta madaxtooyada magaalada maqale iyo ilaa iyo laba saldhig ciidan ah oo ku yaala hareeraha magaalada maqale ee caasimadda maamulka Tigreega waxa sidoo kale aanu sheegnay in isla maalinimada shalay ahayd ay bilaabanayaan hawlgallo baaritaan ah oo laga sameynayo gudaha magaalada maqale ee xarunta maamulka Tigreega baaristaasina waxa ay ku bilaabanaysay goobo gaar ah oo dawladda federaalka ah ee dalka Ethiopia u cayina sida xogta aanu ku helaynaa markii ay bilowdeen baaritaanadii ay dawladda federaalka ah doonaysay in ay ku sameeyso goobihii gaarka ahaa ee bartilmaameedka ahaa ayaa waxa hal mar ah bilowday kacdoon dadweyne wax u muuqda waxaana isu soo baxay qaybihii kala duwanaa ee shacabkii ku dhaqnaa magaalada maqale ee xarunta maamulka Tigreega waxaa jira warar sheegaya in meelaha qaarkood uu ka dhacay dagaal qaraar oo dhexmaray maleeshiyaadka hubaysan ee qoomiyadda Tigreega ee iyagu ku sugnaa gudaha magaalada maqale ee caasimadda deegaanka Tigreega arintaasi waxa ay sii dhiirigelisay shacabkii ku dhaqnaa magaalada maqale kuwaasi oo hal mar ah isla oogsaday gabi ahaan xiray jidadka waaweyn ee bartamaha magaalada maqale ee xarunta maamulka Tigreega arintaasi waxa gabi ahaanba ay caqabad ku noqotay ciidankii dawladda federaalka ah ee dalka Ethiopia ee iyagu isku dayayay in ay sameeyaan baaritaanada kala duwan ee ay doonayeen goobaha gaarka in ay ku sameeyaan balse markii uu dhacay isku horimaadkaasi hubaysan iyo waliba xiritaanka jidadka ayaa sidoo kale waxa ay isku dayeen ciidamada dawladda federaalka ah ee dalka Ethiopia oo kaashanaya kumanaan kun oo kamid ah ciidamada maleeshiyaadka ah ee qoomiyadda ahmarada in ay si xoog ah baaritaan ugu sameeyaan dhammaanba magaalada maqale gaar ahaan goobihii xilligaasi ay ku sugnaayeen waxaana ay u daateen guryo balse waxaa ka raacay wacdaro kadib markii shacabkii ku sugnaa goobihii ay isku dayeen in ay baaraan ay qoryo oo la soo baxeen halkaana waxaa mar kale ka dhacay dagaal khiraan oo dhex maray dadkii ku sugnaa guryaha ay doonayeen in ay baaraan ciidamada militariga dalka Ethiopia iyo waliba maleeshiyaadka qoomiyadda ahmarada iyo dadkii ku sugnaa xaafadihii la isku dayay in la baaro arintaasi waxaa mar kale ay dhalisay gabi ahaanba in uu socon waayo baaritaankii ay doonayeen ciidamada dawladda federaalka ah ee dalka Ethiopia iyo taageerayaashoodu in ay ka sameeyaan magaalada maqale ee xarunta maamulka Tigreega waxaana ugu dambeyntii lagu khasbay ciidamadii dawladda federaalka ah ee dalka Ethiopia iyo waliba ciidamada lagu sheegay kuwa Eritreanka iyo maleeshiyaadka qoomiyadda ahmarada in ay baajiyaan amaba ay joojiyaan baaritaanada iyo waliba howlgalladii isgarab socday aakhirkiina waxaa dib ay ugu noqdeen goobihii ay ka soo kicitimeen sidaasina magaalada maqale ee xarunta maamulka Tigreegu waxa ay ku noqotay goob gabi ahaanba ay madaxa gelin waayeen ciidamada dawladda federaalka ah ee dalka Ethiopia ciidanka maamulka Tigre ciidanka maamulka qoomiyadda ahmarada iyo waliba maleeshiyaadka kale ee qoomiyadda ahmarada
iyo sidoo kale ciidamada la sheegay in ay dalka Eritrea ka socdaan si ay u garabsiiyaan ciidamadaasi iyagu isku dayaya in ay muuqoonayaan shacabka ku dhaqan magaalada Maqale ee xarunta maamulka Tigreega intii uu socday howlgalkaasi ballaaran ee ka dhacay gudaha magaalada Maqale waxa isaguna duleedka magaalada Maqale ka socday dagaal faraha lagaga gubtay oo ay ciidamada military dalka Ethiopia iyo xulafadooda iyo ciidanka maamulka kooxda TPLF ku dhexmarayay aagaasi waxana la xaqiijiyay in diyaaradaha dagaalka ee ciidanka military dalka Ethiopia ay duqeymo xoog leh ka geysteen daafaha iyo waliba hareeraha magaalada Maqale ee xaruntii maamulka Tigreega taasi oo ka dhigan in wali dagaalku uu si xawli ah uga socdo gudaha iyo daafaha magaalada Maqale ilaa iyo haatan aanay u suuroobin ciidamada military dawladda federaalka ah ee dalka Ethiopia iyo waliba xulafadoodu in ay si rasmi ah gudaha ugu galaan magaalada Maqale ciidamada dawladda federaalka ah ee dalka Ethiopia ayaa horey waxa ay u sheegeen in ay si buuxda gacanta ugu hayaan magaalada Maqale ee caasimadda maamulka Tigreega balse xaqiiqooyinka dhabta ah ee halkaasi ka jira ayaa waxa ay yihiin kuwa ka duwan sheegashada ciidamada military dalka Ethiopia iyo waliba sheegashadii Ra'iisul Wasaare Abi Ahmed iyo taliyaha guud ee ciidanka military dalka Ethiopia kuwaasi oo dhammaantoodba ku baanay guul baaxad leh oo ay gaareen ciidamada military dalka Ethiopia iyo xulafadoodu waxaana haatan muuqata in kooxda TPLF ay jar cusub u degtay ciidanka military dalka Ethiopia iyo ciidamada kaabaya kuwaasi oo iyagu haatan u muuqda in ay qoorta la galeen dabin ay adag tahay in ay ka badbaadaan waxaana isgarab socda kacdoon dadweyne oo shacabku ay u bareerayaan geerida iyo waliba ciidanka maamulka kooxda TPLF oo iyaguna dhankooda wada weeraro nafta hurid ah oo ay ku qaadayaan fariisimaha kala duwan ee ciidanka military dalka Ethiopia iyo xulafadooda arintaasina waxa ay u muuqataa in ay tahay mid ay ku doonayaan kooxda TPLF in ay dhabarka kaga jabiyaan ciidamada military dalka Ethiopia iyo xulafadooda marar kala duwan waxa ay sheegeen kooxda TPLF in ay sameynayaan tallaabooyin ama taatikooyin ay ku doonayaan in ay dhabarka kaga jabiyaan ciidamada ku soo duulay deegaanka Tigreega kuwaasi oo ay ugu hanjabeen in uusan mid iyaga ka mid a ka bixi doonin deegaanka Tigreega una noqon doona deegaanka Tigreegu xabaalaha ciidamada ku soo duulay guud ahaanba dhulka Tigreega waa sida ay ku hanjabeen hoggaaminta kala duwan ee kooxda TPLF gaar ahaan kuwa ciidamada dhinaca kale ciidamada dawladda federaalka ah ee dalka Ethiopia ayaa maalinnimadii shalay ahayd waxaa duqeymo xoog leh ay ku baabi'iyeen qaar ka mid a tuulooyinkii ay dib oola wareegeen ciidamada maamulka kooxda TPLF waxaana ka mid a meelaha gebi ahaanba dukun daakunka ay ka dhigeen ciidamada dawladda federaalka ah ee cirku magaalada Xawseen oo ah mid ka mid a magaalooyinka qadiimka sida ay muujinayaan sawirro laga qaaday magaalada Xawseen oo ka mid a magaalooyinka taariikhiga ah ee deegaanka Tigreega waxaa burburay guud ahaanba magaaladii Xawseen kadib markii ciidamada cirka ee dawladda federaalka ah ee dalka Ethiopia ay si aan aabayeel lahayn ula dhaceen madaafiic gaar ahaan xaafadihii la deganaa iyo weliba suuqii yaraa ee magaaladaasi Xawseen oo ah magaalo aan iyadu sidaasi u weyneyn balse ah magaalo taariikh ku leh guud ahaanba dalka Ethiopia waxaana xusid mudan ah in adeegii internetka iyo weliba taleefannada oo qaar ka mid ah magaalooyinka kala duwan ee deegaanka Tigreega oo dib hawada ugu soo noqday ay suuragelisay in la helo xogo muhiima oo aan horay loo helaynin iyo weliba kacdoonka haatan ka bilowday magaalada Maqale iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee dagaalku uu ka socdo ilaa iyo haatanna khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeynta ay ciidamada cirka ee dalka Ethiopia u geysteen magaalada Xawseen lama xaqiijin karo maadaama aanay jirin cid si rasmi ah uga soo waramaysa waxa keliya ee laga helayaana ay yihiin sawirro muujinaya burburka magaalada Xawseen iyo weliba deegaamo kale dhinaca kale ciidamada dawladda federaalka ah ee dalka Ethiopia gaar ahaan ciidanka cirka ah ayaa waxaa duqeymo ba'an ay ka geysteen magaalooyin kala duwan oo ka mid a deegaanka Tigreega oo ay ka mid tahay magaalada Aksum oo ay dib ula wareegeen ciidanka kooxda TPLF meelaha dagaalada baani ay ka dhaceen ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah magaalada Adigraad oo ah magaalada labaad ee ugu weyn deegaanka Tigreega halkaasi oo wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray ay sheegayaan in ciidanka kooxda TPLF iyo ciidamada dawladda federaalka ah ee halkaasi ku sugan ay habeennimadii xalay ahayd ilaa iyo gelinkii dambe ee maalinnimadii shalay ahayd
كود دقال مجين قدها ايو حريرها مغالدا ادقرات لمانا هو بو خسارها الرسمي اه كده شاي دقال كاسي ان كاستي او تاقير اياشا كوحدة تي بي الاف اي ايقو كوفانا يان ان خساري اللي حاد للا قارسي عيدا مدي دولد كسوغنا مغالدا ادقرات ايو نواحي اذا وحانا اي كود دو ديان ان هالكاسي عيدا مدى دولد فدرال كا اهل لغا قبي قادي دقال او اي كمي ديهين تانقيو اي وليبا قاديد كا كلي اي قاشامن اي سيدو كلي مدى فيع دا قوبتا او اي شيغان ان سيبا ان لوغود دو قينا يي فريسي مدى عيدا مدى كوح دا تي بي الاف اسكو ساو ودا دو بي حالات دي عكريد اي ديان كا تكريغا ايا امو قطا هاتن ان اي كاسي درايسو ما داما اي شعب كا كودقان ديغان كا تكريغا غارهان مغالادا مغالا اي حارون تا مامول كا تكريغو اي بلابين كاعدوان بلاران او اي كاغو هورتاقي يان كومنان كا عيدا مدا اه اي دونايا ان اي قدها او غران مغالادا مغالا سي اي باريتان غوري غوري اه او غو سميان قدهان با مغالادا مغالا اي ان واحي غيدا او اي دولد دا فدرال كا اهي اميسان تهي ان اي كوچيران سراكيل يا وليبا حبنا كاميدا هو غامين تي كوحدة تي بي الف كواسيه او رئيس الوزارة ابي احمد او وعد كومري ان محكمة لسو تاقي دونو سي لوغو عقابو دنبيادة ايو وليبا دنوب تي اي كاقلين دالكا ايتو بيا قودهان غارهان ويراركي اي كوقادين سالدقي وقوي اي عيدامدا ملتاريغا دالكا ايتو بيا او او شاقي رئيس الوزارة ابي احمد ان دبا تبادن اي او جيستين